daawada yaal ku soo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan barta culay ribood una idiin soo jeedinayo anigoo ah shiina culay qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah sacuudiga oo godkiisa biyo ugu galeen imaaraadka oo ku xadgudbay cunaqabateynta saaran soomaaliya iyo buutin oo la kulmay khabiib madaxweyne erdogan ayaa kordhiyey cadaadiska saaran boqortooyada sacuudiga kadib markii uu sheegay inuusan turkigu ka aamusi karin dhacdo noocan oo kale ah isagoo la hadlayay wariyayaasha maruu ka soo laabtay hungary ayuu carabka ku adkeeyey inuusan aaminsanayn sheegashada sacuudiga ee ah in jamaal khashoofi ka baxay qunsuliyadda wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay keenaan muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinkii ku dhegganaa qunsuliyadda haddii uu jamaal dib uga baxay dhismaha goorsii horreysay ayay warbaahinta turkigu daabaceen magacyada iyo sawirada 15 sarkaal oo ka tirsan sirdoonka iyo laamaha amniga sacuudiga kuwaasoo turkiga u tegay sidii ay u diri lahaayeen jamaal iyagoo si deg deg ah uga laabtay dalkaas markii ay fuliyeen howlgalkii loo igmaday ragga loo haysto inay ku lug lahaayeen dilka jamaal waxaa ka mid ah nin ka tirsan ilaalada gaarka ah ee dhexal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka ciidamada ilaalada boqortooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha inkasta oo saraakiil ka tirsan turkigu ay si hoose ugu dusiyeen warbaahinta in jamaal lagu dilay qunsuliyadda ayna soo amreen dilkiisa hoggaanka sare ee sacuudiga haddana weli si rasmi ah uma shaacin natiijada baaritaanka ay wadaan It's a very sad situation. It's a very bad situation. And we want to get to the bottom of it. Hadalka Erdogan wuxuu imanayaa saacada kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu nidir ku maray inay kiiska jamaal ka gungaari doonaan isagoo sheegay inaysan aqbali karin in arrintan oo kale ay ku dhacdo wariye ama qof kale toona. Trump wuxuu sheegay inuu aqalka cad ku casuumi doono gabadhii u doonayday Khashoggi ee uu rabay inuu aroso taasoo warqad ay u qortay kaga dalbatay Trump iyo xaaskiisa inay gacan siiyaan. 22 senator oo ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka oo ka soo kala jeeda xisbiyada jamhuuriga iyo dimuqraadiga ayaa saxiixay qoraal ay kaga dalbanayaan aqalka cad inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo xaaladda jamaal madaxweyne Trump wuxuu ku khasban yahay inuu u hoggaansamo dalabka senatarada taasoo dhabada u xaarisa 120 cisho gudahood inuu cunaqabateyn ku saaro Riyaad sacuudigu wuxuu wajahayaa go'doomintii ugu xumayd ee soo wajahda abid kadib markii ay si cad ugu tunteen xeerarka caalamka u degsan kuwaasoo dowladaha awoodda lehi aysan indhaha ka qirsan karin jamaal khashoofi oo ilaa iyo hadda lala yahay meel uu jaaniyo cirib dhigay ayayna ugu wardamaysay isagoo gelaya qunsuliyadda sacuudiga arrintiisu waxay xumayn doontaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya sacuudiga iyo reer galbeedka sidoo kale turkiga oo shilkan uu ka dhacay oo awalba aan xiriir fiican la lahayn ayaa la filayaa inuu jawaab adag ka bixiyo qaramada midoobay ayaa ku eedeysay imaaraadka carabta inuu saldhig ciidan ka dhisto somaliland taas oo xadgudub ku ah cunaqabateyntii golaha ammaanku saaray soomaaliya sida lagu sheegay warbixin aan weli la daabicin warbixintan ay soo saareen khubarada qaramada midoobay u qaabilsan guddiga cunaqabateynta oo ay aragtay warbaahinta aljazeera ayaa daboolka ka qaadaysa inuu imaaraadku sii wado ku xadgudubka xayiraadda hubka ay saaran soomaaliya warbixintan oo la filayo in dhowaan la shaaciyo waxaa lagu sheegay in imaaraadku saldhig ciidan ka dhisto somaliland oo qayb ka ah soomaaliya uuna halkaas u raray saanad ciidan taasoo ka hor imaanaysa xayiraadda imaaraadku wuxuu bilaabay dhismaha saldhigga sanadkii hore markii uu heshiis la galay somaliland oo iskeed ugu dhawaaqday inay ka go'day soomaaliya sanadii 1991 weli si aan helin wax aqoonsi ah dowladda soomaaliya ayaa horey uga soo qaaday heshiiska waxba kama jiraan iyadoo ka dalbatay golaha ammaanka ee qaramada midoobay inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah dhismaha saldhigga ciidan ee imaaraadku ka wado somaliland warbixinta waxaa lagu sheegay in khubarada qaramada midoobay ay la xiriireen somaliland balse aysan wax jawaab ah ka helin maamulkaas markii qaramada midoobay la xiriirtay imaaraadka waxay ka heshay jawaab u dhignayd sidan dhammaan heshiisyada uu imaaraadku la galay gobollada soomaaliya waa kuwo ku qodtoma awoodaha dastuurku siinayo madaxda gobollada si ay uga mira dhaliyaan ammaanka deganaanshaha iyo horumarinta jamhuuriyadda soomaaliya iyo dadkeeda bishii sebteembar 2017-kii ayay ciidanka badda maamul goboleedka puntland qabteen markab siday hub oo ka soo sharaacday yeman kuna soo jeeday soomaaliya sida ay sheegeen khubarada qaramada midoobay baaritaan ay khubaradu sameeyeen ayay ku heleen hub shiinuhu sameeyey oo saarnaa markabka balse beijing waxay sheegtay inaysan jirin shirkad shiineys ah oo jibisay cunaqabateynta saaran soomaaliya iyadoo diiday inay bixiso wax faahfaahina sidoo kale qaramada midoobay waxay la xiriirtay serbiya markii ay markabka ka heshay hub dalka lagu sameeyey balse saraakiisha serbiya waxay sheegeen inay hubkaas ka gadeen imaaraadka sannadii 2016-ka ujeedkiisuna uu ahaa sidii ay u isticmaali lahaayeen ciidamada imaaraadku khubarada qaramada midoobay kama helin wax jawaab ah imaaraadka markii ay weydiiyeen sababta keentay hubay soo iibsadeen inay u raraan soomaaliya safiirka imaaraadka u qaabilsan qaramada midoobay laana nusaybah
ayaa sheegtay inaysan wax jawaab ah ka bixin doonin warbixintaas maadaama waa weli si rasmi ah loo daabicin, laana waxay sheegtay inay si buuxda uga warqabaan cunuqabateynta saaran Soomaaliya ayna si buuxda u meelmariyaan. Xayiraadda hubka ee golaha ammaanku saaray Soomaaliya markii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa looga gol lahaa sidii looga gaashaaman lahaa hub cusub oo ku dhaca gacmaha xooggii isdiidanaa ee dagaalka sukeeyay u dhexeeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qaabilay dagaalyahan Khabib oo ku guuleystay horyaalka UFC. Khabib ayaa dhulka la dhacay corner oo dagaal xiiso gooniyo leh ku dhex maray Mareykanka. Putin wuxuu sheegay inuu ku saxsanaa Khabib talaabo kasta oo qaaday maadaama lagu xadgudbay. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Ruushku yahay hal qoys oo ballaaran oo xitaa dhammaantood ay u heelin lahaayeen haddii ay goobta joogi lahaayeen. Corner ayaa horey u aflagaadeeyay diinta Islaamka ee Khabib haysto, isagoo sheegay inay tahay diin dib u dhac ah markii Khabib ka diiday inuu khamri la cabo. Sidoo kale wuxuu aflagaadeeyay dalka Ruushka iyo aabihii ciyaarta horteed, balse Khabib oo u ciilqabay ayaa si xun dhulka ugu jiray, taas oo taageerayaal badan kaga helay malaayiin ku kala fidsan daafaha adduunka. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee uu ciyaaraha MMA ku guuleysto qof haysta diinta Islaamka. 72 ciyaar oo uu galayna weli laguma guuleysan oo dhinaciisa dhulka lama dhigin. Yes. Are you concerned that he is dead, and do you hold the Saudi government? I would be certainly concerned. In fact, we have a call in to his wife. His wife wrote us a letter and addressed it to my wife and myself, and we're in contact with her now, and we want to bring her to the White House. It's a very sad situation. It's a very bad situation, and we want to get to the bottom of it. I don't want to make I don't want to say that. I hope he's not. Would I hope you hold he's not. The Saudi government responsible? Well, I have to find out who did it. But people saw him go in, but they didn't see him come out, as they understand it. And we're going to take a very serious look at it. It's a terrible thing. Have you spoken to the Saudis? I'd rather not say, but the answer is yes. can you give us a sense of when his white fiance might be coming? I would say fairly quickly. They're in touch. You may just speak to the First Lady's folks because they're in touch, and she'll be most likely coming to the White House. We'll work on it together. Lindsey Graham says there will be help to pay if the Saudis are, in fact, responsible. Do you share that view? Well, Lindsey can speak for himself, but this is a bad situation. We cannot let this happen. To reporters, to anybody, we can't let this happen. And we're going to get to the bottom of it, okay? But you may want to speak to the First Lady's office about the timing. I'd rather not say, but at a very high level, the highest level. Let me say this, it's the highest level, okay? Yeah. You mentioned that you talked to more than and more than once. You had mentioned that you spoke to King Salman, so. Anyway, and I've always found him to be a fine man. We've had a very good relationship. I'm not happy about this. We have to see what happens, you know. We have to see what happens. Nobody knows what happened yet. They don't know over there, but it's a very serious situation, and it's something we're taking very seriously, okay? We'll be right back.
هل كعور كاس كلا سعتين وبرت عليه بض أنا وشين عليه يا يسوع جدنا وأنا كم هتنتين داوشدين